dhawrayaal ku soo dhawaaday calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe oo kambeel ku furo dhawrarkii ugu dambeeyay waa fiidnimo jimca ah isla markaasina sabti soo galaya warar qaar ayaa sheegay in diyaarad daroon ah laga leeyahay dalkaasi imaaraadka ay caawa galabta xilli dambe ay soo dul istaagtay xarunta nabad sugidda ee fahad yaasiin milkilaha u leeyahay isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi loogu talagalay in fahad yaasiin lagu qaarijiyo maadaama fahad yaasiin halkaasi oo nabad sugidda u haysta isla markaasina taasi ayaa noqotay fashil maadaama fahad yaasiin uu ku sugan yahay filla soomaaliya si kastaba haatee warar xog hoose lagu helayo ayaa caawa sheegay in diyaaraddaasi laga lahay dalkaasi imaaraadka si kastaba haatee diyaarad daroon ah noocyada ugu dambeeyey ee lagu basaaso isla markaasina waxyaabaha qarxaridda ayaa lagu dul arkay xarunta nabad sugidda ee magaalada tan muqdisho si kastaba haatee warar hoose ayaa soo baxaya diyaarad daroon ah oo aan la xaqiijin inta badan cidda iska leh ayaa galabta gelinkii dambe laba jeer dul martay xarunta hay-adda nabad sugidda NISA iyo sirdoonka qaranka soomaaliya marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano NISA sida ay ilo wareediyo uu lagu kalsoon yahay u xaqiijiyay calaamada media isla markaasina aagaasi ka dhawaa diyaaradda ayaa aada ugu dhawaatay xarunta korkeeda taas oo hogaamisay in ilaalada xarunta ay rasaas ooda kaga qaadan isla markaasina diyaaraddii ay dib u laabato waa diyaarad caadi ah oo la yaqaano basaasta isla markaasina inta badan laga adeegsado diyaaradaha droninka ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo qaarkoodba inta badan ay ka cabaadeen dowladda Iiraan isla markaasina lagu sheegay meelaha Iiraan ay joogaan inay alaabtaas lagu arkay si kastaba ha ahaatee diyaaraddani ayaa waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda si dhab ah looma xaqiijin karo dalka laga leeyahay diyaaraddani oo halkaasi ay kasoo kacday iyo halka ay kasoo kacday hase yeeshee ilo wareedyo lagu kulsoon yahay ayaa NISA xaqiijinaysa ayaa sheegaysa in laga duhunsan yahay inay diyaaraddaasi laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo aada ugu kacsan dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan Fahad Yaasiin oo xaruntaasi NISA maamula isla markaasina Fahad Yaasiin oo gacansaar la leh dalkaasi Qatar maadaama Qatar ay la wareegtay gabi ahaanba mashaariicda dalka Soomaaliya aadna ugu xuntahay Imaaraadka Carabta in booskii laga saaray markii hore xaaraan ayay ku haysatay Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa meel kasta deegaano kasta Soomaaliya ay ka fulin jirtay wax alaalay waxay rabto markii Qatar ay soo gashay Imaaraadka Carabta daaqada ayay ka baxday haddaba qadar oo la og yahay inuu wado Fahad Yaasiin isla markaasina iminka ciil aad u qabta ayaa waxaa la leeyahay diyaaraddaasi soo dul istaagtay xarunta NISA galabnimadii maanta haddii arrintaasi ay xaqiiq noqoto waxay ka micno tahay in ay xiisad iyo dagaalka ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu gaaray heer aan caadi ahayn isla markaasina aad u xun ayaa la leeyahay hay-adda nabad sugidda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa 30kii December 2019 waxay sheegtay in qarxii ka dhacay X Control Afgooye ee magaalada Muqdisho 28kii December uu qorshihiisa lahaa dal shisheeye taas ayaana tuhun weyn dhalisay isla markaasina dalka Imaaraadka Carabta farta lagu fiiqay inkastoo ay NISA aysan xilligaasi magacaabin dalka haddana wargeyska Turkish laga leeyahay aqaarka ka mid ah siyaasiyiintiisa ayay ku aragtida ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalkaasi ku sheegay in dalkaasi uu yahay Imaaraadka Carabta maadaama NISA ay sheegtay in qaraxaasi laga soo maamulay dal shisheeye wargeyskaasi Turkiga ayaa si toos u magacaabay oo yiray waa dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa laga soo abaabulay qaraxii X Control Afgooye dhinaca kale dhacdada maanta ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan wargeyska New York Times uu qoray in kooxda Al-Shabaab ay markii ugu horeysay qorsheynayso inay weerar ku fuliso diyaarad isla markaasina aan la ogeyn diyaaradda noocay tahay si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa iminka cirka isku shareeftay caawa filla Soomaaliya lagama seexanin oo waxaa la leeyahay xaalku waa u kacsan yahay maadaama diyaaradda daroon iska ah heer caalami ah isla markaasina lagu dul arkay xarunta nabad sugidda ee sirdoonka qaranka uu maamulo Fahad Yaasiin haddaba wararkan xigna ayaa kusoo tabin doonaa fadlan nala joogi dhinaca kale dalka dunida ugu quwadda weyn oo caalamka weydiistay gargaar degdeg ah isla markaasina markii la ogaaday in caabuqani uu ku noqday lambar one kadib markii uu dalkaasi shiinaha ka hormaray waa dalka Mareykanka xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa baaq u jeediyay dalalka caalamka kaasoo ah in lala soo gaaro qalab caafimaad oo muhiim ah oo wax ka qabana cudurkani caabuqa ee kusii faafaya dalkaasi iyo dalal kale oo caalamka ka tirsan sida ay baahiyay qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka isla markaasina cudurkani oo hal mar shalay oo keliya ayaa in ku dhow 18,000 oo qofood oo soo ritay isla markaasina sidaasi iskoorkii kaga qaaday intii u taalay 18kii ee ahayd ee dalkaasi Shiinaha Mareykanka ayaa doonaya in laga caawiyo qalab ay ka mid yihiin mashiinka neefta ka caawiya dadka uu naqaska ku dhego iyo daawada gacmaha lagu nadiifiyo maryaha sanka iyo afka lagu xirto qalabka wejiga lagu xirto dharka qafilan ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ay xirtaan iyo kuwa kale oo badan oo gacan ka geysan kara wax ka qabashada xanuunkan ayaa la yiri
wuxuu sidoo kale Mareykanka ka dalbanayaa in codsigiisa mudnaan gaar ah la siiyo maadaama fayraska cudurkani caabuqa uu kusii faafayo guud ahaan dalkaasi islamarkaasina aad u faafay. TV-ga CNN Mareykanka ayaa kusoo warantay in ay heshay dukumenti muujinaya in Mareykanka oo diblomaasiyiinta dalalka caalamka u fadhiya Washington ka dalbaday 25 shay oo agab ahi caafimaad, kuwaas oo ay sheegtay inay loogu baahan yahay xilligani sarkaal ka tirsan maamulka Trump ayaa wargeyska New York Times u sheegay in Mareykanka uu xitaa gargaar caafimaad weydiistay Shiinaha oo uu Trump horey ugu eedeeyay in aysan wax badan ka qabanin faafidda cudurkani caabuqa. Ilaa iyo hadda ma cadda inta dal ay aqbashay codsiga Mareykanka, balse dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkiga ay Mareykanka u dirtay dayuurad weyn oo sida shixnad gargaar ahi oo ka kooban qalab caafimaad, islamarkaasina sheegeen dalkaasi Turkiga inay arrintaasi ugu kaabayaan maadaama dalkaasi Mareykanka uu aad ugu faafo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo Talyaaniga u dirtay 20 dhakhtar ah oo ka caawinayso la dagaalanka cudurka caabuqa, islamarkaasina fara ba'an ku hayo oo aad moodid libaax soo galay ari meel ku xareysan oo maalin kasta 700 u geeriyoonaya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Talyaaniga u direyso 20 dhakhtar oo ka caawinaysa la dagaalanka cudurkani kula jiro cudurka caabuqa 19 islamarkaasina adduunka afeeyey. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa wakaaladda wararka u sheegay lagu magacaabo Anadolu u sheegay maanta in dhakhaatiirtaasi ay yihiin mudawiciin ka tirsan Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina la doonayo in halkaasi ay caawinaad ka geystaan. 20 dhakhtar ee Jaamacadda Ummadda Muqdisho ayaa isku diiwaangeliyey safaaradda Talyaaniga, waxaana aadi doonaan dalkaasi si ay gacan uga geystaan la dagaalanka dhaqdhaqaaqa cudurkaasi, ayuu yidhi Ismaaciil, islamarkaasina fara ba'an ku hayso. Si kastaba ha ahaatee, dalka Talyaaniga ayaa waxaa la arkaya dalkaasi Kuuba dhakhaatiir ayagana u soo diray islamarkaasina ka caawinayo maadaama dhakhaatiirtii ay yaraatay oo dadkiina aad u fara badan yihiin oo iminka la leeyahay 80,000 oo qofood ayaa xanuunsan. Waxa uu sheegayaa in dhakhaatiirtaasi loo diray inay ka jawaabaan codsiga dowladda Talyaaniga ee ah in caawimaad la siiyo, islamarkaani ay hadda diyaar yihiin oo ay sugayaan diyaarad khaas ah oo qaadi doonta islamarkaasina si toos ah ugu dejin doonto dalkaasi magaalada Roma ee caasimadda dalkaasi. Hay-adda badbaadada bulshada ee Talyaaniga ayaa Khamiistii xaqiijisay dhimashada 712 qof oo kale oo cudurkaasi ku dhimatay, taasi oo tirada guud ay gaaraysa 8,215 qof, ayaa yidhi. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawsiye Abi Karnuur ayaa maanta xaqiijisay in qofkii 3aad oo Muqdisho ku sugan laga helay cudurka caabuqa, isla markaasina uu yahay qofkii 3aad. Wasiir Fawsiye ayaa sheegtay in cudurkaasi laga helay qof ajaanib ahi oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska qaramada midoobay ee Muqdisho, kaas oo ka howlgala xarunta UNNka ee xarane, isla markaasina halkaasi xarunka uu ku dhacay. Si kastaba ahaatee, isku soo celcelis dowladda Soomaaliya ayaa iminka waxaa la leeyahay ilaa 3 qof ayuu gaaraya xanuunka. Isla xanuunkaasi ayaan ku jirnaahay adduunka ayaa waxa uu teelteel ugu soo dhacayaa dadka siyaasiyiinta caanka ah, isla markaasina la arkaya qaarkood oo lasoo timaniyo. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo laga helay caabuqa cudurkan, isla markaasina dadka qaarkood ay leeyihiin waa ra-iisul wasaarihii caanka ahaa ee ugu horreeyay laga helay. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida kusii faafaya ee caabuqa 19 kadib markii baaritaan lagu sameeyey, isla markaasina laga helay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha UK ayaa shaacisay warkani, waxaana la sheegay in Mr. Johnson uu qabo calaamo sahlan oo ka mid ahay kuwa uu leeyahay cudurkani, wuxuuna si shaqsi ahaan isugu karantiilay gudaha xafiiskiisa, isla markaasina aan loo gelaynin. Waxaa laga baarayaa caabuqa 19 kadib markii uu si gaar ah ula taliyey madaxda waaxda caafimaadka ee Kiris 2, ayaa la yiri waxaana la yiri ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida lagu sheegay bayaanka, Boris Johnson weli wuxuu sii hayn doonaa xilka iyo maamulka dowladda xilli lala tacaalayo xaaladaha ka dhashay cudurkan, islamarkaasina UK oo si ba'an cudurkan usoo weeraray, islamarkaasina aad usii faafaya. Si kastaba ahaatee, xaaladiisa ayaa iminka waxaa la leeyahay asigoo karantiil ku jiro ayaa lala tacaalayaa, islamarkaasina meel lagu haynayaa. Maalida ugu dhimatay cudurka caabuqa ee dalkaasi Ingiriiska ayaa la faafiyey, islamarkaasina tira ahaan lasoo shaaciyey.
muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Salaad Xalay oo magaalada London ee waddankaasi Britain waxa uu geeriyooday cudurkani caabuqa 19 kaas oo dad badan ay horay ugu geeriyoodeen. Maxamed Salaad ayaa noqday qofkii afraad oo Soomaali ah oo dalka Ingiriiska ugu geeriyooday caabuqani, iyaga oo ay jiraan dad kale oo Soomaali ah oo la jiifa xanuunkani, sida ay sheegeen dadka ku sugan dalkaasi islamarkaasina ay soo tibiyeen qaarkood warbaahinta Soomaaliya. Sidoo kale wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegaya in Maxamed Salaad uu geeriyooday cudurkan iyo xaaskiisa iyo qaar ka mid ah caruurtiisa laga helay, waxaana qoyskaas uu yahay mid saameyn ballaaran uu ku reebay cudurkan iyo caabuqa 19 islamarkaasina farabaan ku haayo. Tirada dadka Soomaaliya ee haatan la jiifa cudurkani ee fayruska ah ee 19 dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay 16 ruux, waxaana dadkaasi ka mid ahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cabdi, sidaan u tabin dhasaakay islamarkaasina xaaladiisa caafimaad lasoo sheegayo. Soomaalida ku nool magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ayaa walaac badan ka muujiyey cudurkani, iyaga oo la sheegay in dowladda Britain aysan dadaal badan ku bixin sidii looga hortagi lahaa cudurkani caabuqa, islamarkaasina dhibaato fara badan ku hayo. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaarihii dalka soo maray Nuur Cad ayaa iminka xaaladiisa waxaa la leeyahay waa mid aad u wanaagsan maadaama cudurkani u haayo. Sidoo kale wiilkiisa ayaa la sheegay isna inuu isbitaalka ku jiro. Wararka qaar ayaa waxay xalay baraha bulshada laisla dhexmaray, kuwa oo aadka u naxariista daran ayaa waxay ay sheegeen inuu geeriyooday ra-iisul wasaaraha, isla markaasina meel kasta ayaa afkii la qabsaday oo la leeyahay ra-iisul wasaarihi ayaa allaha u naxariisto. Si kastaba haatee, markii dowladda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la xiriiray, ayaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu caafimaad qabay, isla markaasina waraysi lala yeeshay reerkiisa lasoo bandhigay idaacadaha, isla markaasina la sheegay inuu aabahood uu wanaagsan yahay laakiin isbitaalka uu ku jiro cudurkani uu haayo. Si kastaba haatee, waxaan leenahay allah naga qabto cudurkani aafada ku noqday adduunka oo idil, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed allaha ka badbaadiyo.